tawanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga barnaamijka bandhigga gabi ahaantii waxaynu ku falanqayn doonaa saldhigga militariga turkiga ay ka sameeyeen duleedka magaalada muqdisho gaar ahaan xeebta jasiira iyadoo saldhiggaasi warar soo baxay ay sheegayaan inuu la iman karo faa'iido iyo khasaaro labadaba madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayyib erdogan iyo taliyayaal sare oo ka tirsan ciidamada turkiga iyo kuwa neeto ayaa la filayaa in bisha abriil ee soo socota ay ka qayb galaan munaasabadda furitaanka saldhiggaasi militariga turkigu waxay sheegeen in kumanaan ciidanka soomaalida ay halkaa ku tababari doonaan xilli dalalka dariska aanay ku faraxsanayn in ciidamo soomaaliyeed la dhiso iyadoo turkiguna ay ka go'an tahay in uu soo celiyo awooddii ciidanka soomaaliya haddaba barnaamijkeenna arrimaha ayaanu si weyn ugu falanqayn doonaa waxaa igala qayb galaya axmed cabdalla liibaan oo ah aqoonyahan degan magaalada london islamarkaana madax ka ah xisbiga s c b p la yidhaahdo ama somali congress people party ayuu madax ka yahay waxaana uu falanqeeyaa arrimaha caalamka aada ayuuna ula socdaa dhaqdhaqaaqyada geeska afrika ka socda iyo kuwa dalalka khaliijka intaba haddaba daawadayaal barnaamijka arrimaha ayaynu ku falanqaynaynaa waa mar kale iyo barnaamijkeenna bandhigga waatahay daawadayaal barnaamijka bandhigga ayaynu gudageli doonaa innagoo hore idinkugu sheegnay in gebi ahaan uu ku saabsan yahay saldhigga militariga turkiga uu ka sameynayo waddankeenna gaar ahaan caasimadda soomaaliya muqdisho duleedkeeda xeebta jasiira haddaba saldhiggan ayaa waxaa la sheegay in ay ku baxday lacag gaaraysa ilaa konton milyan oo doolarka maraykanka ah saldhiggan waxa uu ka kooban yahay sida la sheegay qaybo kala duwan oo isugu jira tababarka ciidanka meelaha lagu tababaro halka dabridka lagu sameeyo iyo sidoo kale halka ay degayaan ugu yaraan markiiba 500 oo askari oo tababar loo sameynayo adeegyadooda oo dhammaystiran haddii ay tahay biyaha ay u baahan yihiin iyo qalabka kale ee tababarka ay u baahan yihiin waxaa sidoo kale saldhiggan isna qayb ka noqon doona beys ama qayb qaacido ah askari ama saldhig military oo ay ku sugnaan doonaan ciidamo turkiya oo wata qalabka kala duwan ee ciidamada sida haddii ay tahay diyaaradaha dagaalka kuwa helicopteriska taangiyada iyo qalabka kala duwan ee ciidamada waddanka turkiga ay isticmaalaan istaraatiijiyad weyn ayaa la sheegay turkigu inay ka leeyihiin saldhigga militariga iyadoo dhowaanna ay halkaasi booqan doonaan madax sare oo uu horkacayo rajab tayyib erdogan madaxweynaha waddanka turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota gaashaanbuurta neeto waa tahay aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal sida aad ula socoteen warbixintaasi markan barnaamijka ayaan gudagelayaa waxaa marti ugu ah axmed liibaan oo ka mid ah aqoonyahanka degan magaalada london axmed saldhiggan kolley laba arrimoodba waa yeelan karaa khasaaro iyo faa'iido marka haddii aan labada kala qaadno marka ugu horeysa soomaalidu waxay yidhahdaan shar ku tasho khayr wax ma kaa dhibo marka khatarta haddaan ku horumarno saldhiggan uu la imaan karo maxaa ka mid ah bismi illahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha kalsan t v runtii sidaa hore u sheegtaba turkida waxay ka furteen qaacida caskariya xarun military base aada u weyn waddanka qatar 2015 oo ah dhinacaas golofka carabta ama khaliij alcarabi dhulka loo yaqaano kanna waa kii labaad oo ay ka furanayaan adduunyada oo ahna kii ugu weynaa oo kasii weynkan ku yaala qatar maadaama qatar ay tahay dowlad aada u yar runtii qaacidadan caskariga ah xarunta military oo laga furi doono soomaaliya dhibaatooyin badan ayaa soomaaliya uga imaan karo midda koowaad sidaan wada ognahay turkiga wuxuu qeyb ka yahay sidaan ognahay neto oo netona ay ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo wadamada maraykanka oo dhan ay hogaamiyaan
dibkasto oo isku dhac kasto oo koor yimaada NATO iyo wadanka Ruushka dhibaatoas waxay keeni kartaa in Soomaaliya dhibaato uga timaado gantaalada Ruushka ku soo gami karo xeebta Soomaaliya mid kale istaraatiijiyada meesha laga furay oo magaalada Muqdisho oo jasiira aysan wax saas kabla kilometers ee u jirto magaalada Muqdisho taasna iyadana dhibaato weyn ayay ku tahay oo waxa loo baahnaa in laga fiirsado istaraatiijiyada meesha laga furi doono qaacidada العسكرية xarunta military ee LCA Turkiga sidaan ka war qabnaa wadamo fara badan hadda qaylo badan ay already ka bilaabeen sida dawladda Masar sidaas oo aan ka war qabno dawladda Masar in ay hadda xukunka uu la wareegay ninka la yiraahdo Cabdi Fattaax Sisi ninkaas oo aad iyo aad uga soo horjeeda xarakada Ikhwaan Muslimiin ama Islamic Brotherhood walaalaha muslimiinta sida loo yaqaan xarakada Ikhwaan Muslimiin qatar sidoo kale xarakada Ikhwaan Muslimiin ayay gacan weyn sii jirtay marka masaarada halkaas sida ognahayna Turkiga waxay iyaga nafsadooda xiriir dhow la leeyihiin dawladda Itoobiya kaas iyagoo ka saacidey daamka laga furi doono Itoobiya lacag fara badan ku bixiyeen iyaga iyo qatar marka xaggaas darteed masaarada walwal weyn ay ka muujinaysaa dawladda Ruushka sidoo kale walwal dawladaha dariska oo Soomaaliya dariska lahaana kulligood walwal ay ka muujinayaan marka lagama fiirsanin qaacidadaas la siiyey xagga istaraatiijiyad ahaan kumana fiicneyn dhibaatooyin fara badan ugu imaan kara Soomaaliya hubka meesha la keenayo oo ah hub aad casri ah oo cruise missile plastic missile gantaalada lidadoo dheerayso oo diyaaradaha marka dhibaatooyin fara badan ayaa ummada Soomaaliya uga imaan karto oo lagama fiirsanin baarlamaanka looma gudbinin sidaan ka warqabno oo waxba kama oga baarlamaanka Soomaaliya heshiiskan mid hadda bilaawday ma ahan dawladda Turkiga si ay ognahay 2011kii abaartii tan ka horeysay 6 sano ka hor dawladda Turkiga waxay ahayd ra'iisul wasaare ugu horeeyay ordaqan oo hadda madaxweyne ah ninkii ugu horeeyay Soomaaliya yimaada sidaan ka warqabno 2011kii markuu yimid oo indhaha caalamka dhan Soomaaliya uu ku soo jeediyay arrinta halka uu imaanayo waa hab istaraatiiji ah dhaqaale ahaan ah saaxiibtinimo ah dhinac walba ah markii loo fiiriyo Soomaaliya oo ah meel aad ugu dhow baabul mandab ah uu ka kontrooli karo dhaqaaqa xeebaha caalamka dhan iyo ay tahay meesha ugu weyn adduunka ay soo maraano shidaalka u socdo far asia dhan meesha uu mara ay tahay marka iran ay ka degan tahay sidaa ognahay oo hadda ka horan ku soo qaadanay barnaamijyo kale xaggaas iyo eritrea marka suuriyana sidaa ognahay iyo qatarna ay ka qayb qaateen ay ka ahaayeen dagaalkii ka dhanta ahay xaafid al asad bashar al asad ka wada madaxweynaha suuriya ay faragelin weyn ay ku sameeyeen burbur badan ay ka geysteen wadankaas suuriya oo ilaa haddartan ciidamo fara badan ay turkiga ka dhex joogaan halkaas marka dhaqdhaqaaqyo fara badan awoodeed dhibaatooyin badan ayaa ka imaan kara mid kale marka dhinaca kale u fiirino wadanka Mareykanka oo bilaabay inuu ka sii baxo wadamada khaliijka qatar iyo soomaaliya iyo wadamo fara badan waxay isku dayayaan inay sameystaan xiriir saaxiibtinimo oo wadamo fara badan sida turkiga oo kale marka heshiisyadaas oo dhan ayaa marka la isku dardaro ayaa turkiga ay soomaaliya u doorteen marka lagamana fiirsanaan leeyahay laakiin faa'iido iyo khasaare waa ka imaan kartaa laakiin khasaareeda hadda ka hadlayna waa tahay faa'iidada waa u imaan doonaa khasaaraha dad badan oo Soomaaliya way arkaan in khatar ay imaan karto oo xataa uu sababi karo isku dhac ciidamada xeebaha Soomaaliya ku sugan iyo saldhigan militariga hadii sida hadda muuqata Yurub iyo iskuma fiicna iyo Turkiga haddii cilaaqadooda ay sii xumaato oo kale Yurubna ay saldhigyo ku leedahay xeebaha Soomaaliya ku dhow sida Djibouti oo kale khatarta in Soomaaliya ay aada u saameyn karto ma aragtaa adiga taas waa mid aan ku bilaabada khatarteeda lagama fiirsan xataa meesha laga siiyey waa caasimada Soomaaliya oo dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan uu yeelay hantidii Soomaaliyeed siyaasadda Soomaaliya oo dhan mataleysay magaalmaha Soomaaliya marka lagama fiirsan ba saldhig habka laga siiyey saldhig in dowlad la siiyo ma xumo sidaa marar badan sheegay laakiin mushkiladda Soomaaliya hadda ka jirta maamul goboleedada iyo dowladda dhexe federaalka waxay u egyihiin dad Soomaaliya forsal ah Soomaaliya dad beecinaya suuqa geynaya qandaraas ku bixinaya dowladii haddana soo dhaafay iyo kuwa hadda joogo ee midda cusub haddartan ilaa 14 jirta kulli wax istaraatiiji ah lama imaanin kumana socdaan
marka hadda meeshan qaacidadan cusub oo hadda la furay inta sano ee fernando inta hadda kama warqabno marka fiirina dawladda qatar ee heshiis ay la sameysatay dawladda turkiga markay ka furanaysay saldhiga militaryga qatar oo asaliga ugu horeeyay ee adduunka caalamka ay ka furato qatar kan hadda soomaaliya ka horeeyay waxa lagu heshiiyay waxyaabo fara badan in ay is dhaafsadaan labada military ee labada ciidan inay dawladdu soo sameyn karaan inay tababar sameeyaan la hal cadaw inay leeyihiin san sheegay labadooda maadaama xarakada qoys muslimiin ay wada taageeraan in iran ay ka difaacdo dhinacyo fara badan xataa nin mar ingiriis ah oo la yiraahdo professor john mark rickley oo wax ka dhiga king's college sidoo kalena wax ka dhiga oo macadka daraasada istiraatiijiga ee qatar ee difaaca wuxuu sheegay in xaruntan qatar laga furay itan soomaaliya ee turkiga ay doonayso inay mar labaad riyadeedii hore ee turkish empire imbaratoriya cismaaniye fikradaas inuu wado ninkan ordagaan la yiraahdo sida marar badan lagu celceliyay wayna u eeg tahay oo fikradaas ayuu rabaa inuu dib u soo nooleeyo saas awoodeed ayuu wuxuu rabaa inuu caalamka dhan ka furto xerooyin military oo cusub sida aan ka warqabno turkiga waxay sameeyaan hub fara badan hubkaas nafsadeedu waxay u baahan yihiin inay marketing u sameeyaan xerada ay ka furayaan soomaaliya marketing ayay wax ugu sameynayaan xataa tababaro ayay wax ka siin doonaan Soomaaliya kaliya ma aha sida ay damacsan yihiin oo jornaalada Turkiga ka soo baxay lagu wada qoray in ay xataa tababaro u sameeyaan wadamo fara badan oo Afrika ka tirsan sida Senegal oo hadartan ku xigi doonto ciidanka Soomaaliya markii la tababaro wadanka Djibouti nafsadiisa dowlado badan oo deriska ah sida Burundi iyo Rwanda kulligood in Soomaaliya tababar loo keeni doono mar labaad tababar lagu siin doono in ay ka sameyn doonto scholarship ki loo geyn jiray ciidamada ajaanibta ah wadanka Turkiga in Soomaaliya lagu tababari doono marka dhaqaale fara badan hadda sanadkan soo dhaafay waxa lagu qiyaasaa 25 milyan oo dollar ka badan inuu ahaa tabadul tijari isdhaafsiga ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga marka Turkiga wuxuu rabaa inuu waxyaabo badan sameeyo marka dhibaatooyinkaas fara badan waa nooga iman karaan aan sheegay waa tahay marka saldhigan asaga waxaad hore u tilmaantay in baarlamaanadii Soomaaliya aysan ba ka hadlin dowladihii soo marayna aan la geynin halkee buu ka soo bilowday wadahadalkan in saldhigga Turkiga la siiyo ma markii ugu horeysay Erdogan uu yimid Soomaaliya uu gargaarka u fidiyay shacabka Soomaaliyeed oo abaarihii 2011-kii sheekadu halkaa may ka dhalatay ma noo sheegi kartaa runtii imaanshihii uu yimid heshiisyo badan la galay oo dowladda Sheikh Sharif uu hoggaaminayay dowladda ku meel gaarka ahayd heshiisyadii la galay sida hadda kuu sheegaba dowladaha Soomaaliya heshiisyada ay galaan baarlamaanka umaba ictiraafsano madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maba aaminsano baarlamaan waxa la yiraahdo Soomaaliya inuu ka jiro ma aaminsano dowladda goboleed oo federaal inay wadanka ka jiraan ma aaminsano shacab Soomaaliyeed waxa la yiraahdo inuu jiro umada kale ma wada tashadaana sheekadu waxay ku xiran tahay aniga wax walba ah madax meel ka sareeyo la la taabto ma leh oo kale uu aaminsan yahay ninka Soomaali madaxweyne ka ah kan hadda jooga iyo kuwii hore iyo kuwa soo socda xataa anigoo shaqsiyan qof u tilmaamin waa qalad weyn siyaasiyiinta Soomaaliya ku jiraan especially ninka president of Soomaaliya sheeganaya mar walba taariikhda Soomaaliya markaa fiirino laga soo bilaabo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo lagu sameeyay Imbikati ilaa tan hadda joogta maanta oo xamar tii ka horeysay tanba xamar lagu dhaaliyay xamarna lagu doortay marka Sheikh Sharif waxyaabo badan uu sameeyay asaga kaliya Ilaahay ayaa kama warqabno laakiin run ahaantii dabagalka heshiiska rasmiga ah ee xerada military wuxuu bilaabay dowladdii Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha hadda xilka ka degay ayuu bilaabay asaga ayaa sameeyay in la siiyo halkan laakiin saxiixa koowaad waxa iska lahaa Sheikh Sharif saxiixa labaadna waxa iska lahaa Xasan Sheikh Maxamuud sida ognahayna madaxweyne farmaajo asagana hadirtaan garab istaag weyn ayuu muujiyey markii Yurub ay isku dhaceen iyo Turkiga marka asagana waa sii baarakiya la leeyahay oo sababtoo ah asagana kama soo horjeedo oo khadkii hore ayuu ku socdaa oo kama leexanin marka kulli way isla wada ogyihiin marka baarlamaanka Soomaaliya meeshuu ku mashquulayo wasiiro ayaa ansixinaya ma ansixinayno waxyaabo badan oo istaraatiiji ah oo loo baahnaa dowladda inay kala xisaabtamaan especially madaxweynaha Soomaaliya mar walba soo maro ayay meesha ku tuuraan sanadka ugu dambeeya afarta bilood ugu dambeeyso ayay waxay bilaabeen madaxweynaha heshiisyeber uu galay meel hebel xerada military hadda waxaan sii racsiisanayaa quality control company leeyahay oo sameeyo oo Turkiga waxaa jira ku dhex yaala dekedda dhexdeeda heshiiskii waa ka dhacay
sidaan ka warqabo waxyaabaha hadda dawladda aan ku eedeenayna waa ku hore iska dhaaf oo waadix ah aan qarsoonayn oo qof walba uu yahay madaxweynaha ka warqabo madaxtooyada ogtahay markii hadda kontaraad ka dhacday bishii hadda la soo dhaaftay lama sugin inta dawlad laga soo dhisaayo lama dhihin wasaarad hebel u sii dhiibo sababtoo ah wasaaradaha ayaa dhisnay wasiirro jooga xilka wareejinay si toos ah warqadda waxay ugu soo gudubtay xafiiska madaxweynaha madaxweynaha toos u saxay inay saddex bilood sii joogaan inta dawladda laga soo dhisaayo waxay ka mid tahay qaladaadka loo baahan yahay baarlamaanka hadda joogo inuu dawladda transparency oo toos ah oo ula sameeyo oo yiraahdo maxaa qaldan shafaafiyadu wax muuqdo na tusa taas ayaa meesha ka maqan baarlamaanka wuxuu ogyahay baarlamaan fadhiisi ah dawladdana way ka mas-uul tahay sababtoo hadda wasiiradii iyo waxaa isdhexgalay iyo xildhibaanadii meelaha marka qaladaadka soomaaliya laga soo gelayo oo xerooyinkan militariga iyo waxyaabahan ay noogu imaanayaan meeshaas ayay ka tagan waa taa waa maadsan tahay qaybtii hore waxaanu kaga hadlaynay khasaaraha ka dhalan kara saldhigga militariga turkiga uu ku leeyahay muqdisho weliba hadda ciidan iyo hub iyo qalab ay keeneen qayb ka mid a qayb kalena ay soo wadaan faa'iidada marka soomaaliya ugu jirta saldhiggaas maxay noqon doontaa saldhigga faa'iido la-aan ma naqanayo sababtoo sida aan wada ognahayba wadamada dariska iyo wadamada reer galbeedka oo dhan international communitygu ma ogola inay dhismaan ciidamo soomaaliyeed oo xoog leh marka dowladda turkiga waxaa looga faa'iidaysan karaa markii khasaaraha aan fiirino faa'iidada hadda kusoo naqalaynaa waxaa looga faa'iidaysan karaa ciidan soomaaliyeed oo la dhiso oo hanta xuduudaha soomaaliya oo dhan oo ku filnaadana amniga magaalada muqdisho oo dhibaatada meesha ugu badan ay ka taagan tahay iyo koonfurta soomaaliya oo dhan kadibna maamul goboleedyada oo dhan loo dhiso federaal ciidan federaal oo wada meel walba gaari karo oo xuduudada soomaaliya amnigeeda waardiyeeyo si hadda faragelin aanu lagugu sameynin marka turkiga taas waa looga faa'iidaysan karaa waxayna haddartaan heshiiska la galeen heshiis qarsoodi ah aanaysan la gelin oo mid buuqdo ah UNT la galeen si ciidankan loo tababaro ciidanka ay tababarayaan hadda magaca ay ku tilmaameen hadduu hirgalo wax qiimaha ma yeelanayso laakiin soomaalida hadda waxaa looga baahan yahay inay magacaas bedelaan magaca hadda ee la galeen UNT oo hadda ay sheegeen ee lacagta uga qaadatay turkiga turkiga asxaan badan kuuma samaynayso soomaalida waxyaabaha ka baqan taasay ka mid tahay meesha iyada nafsadeeda manfacadeeda faa'iidadeeda ka raadsanaysaa UNT waxay kasoo dhamaysteen heshiis ah in ay tababaraan ciidamada la dagaalanka argagixisada fiiri toban kun ah marka taas nafsadeeda xoogaa khad markii la hoos dhigo waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo toban kun oo argagixiso la dagaalana annaga uma baahnin waxaa u baahanahay toban kun oo ciidan ah argagixiso wax la yidhahdo wax jira maahan oo mafhuumkaas la qeexaya nin walba suuraba u macnaystaa calan haddii adiga ciidankaaga lagu tababaro aday tahay inaad ka faa'iidaysatid soomaa maya laakiin markii lagu yidhahdo argagixiso la dagaalan xoogaa kelimadii weli waxaa la daba socdaa bush oo ahaa adiga annaga nala jirtaa ama cadowa nagu tahay oo soomaaliya ilaa markii waxay ku jirtaa inay tahay qayb ka tahay dagaalka la dagaalanka argagixisada oo istaraatiijiyadii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii iyo investmentigii wixiina lagu sameynaya dhan ee meesha ka maqan tahay siyaasadii maraykanka ayuu turkiga weli daba joogaa marka taa yaa ka weecin karo baarlamaanka soomaaliya ka weecin karo madaxweyne kama weecin karo sababtoa madaxweyne wuxuu doono hoos ka saxiidaa saan sheegay madaxweyneyaasha soomaaliya marka baarlamaanka soomaaliya golaha wasiirada haddii la ansixiyo waxaa looga baahan yahay labadooda inay dabagal ku sameeyaan marka turkiga faa'iidooyin badan ayaa laga heli karaa halkii mar waxaan tababaraynaa dhaheen 500 oo ciidan oo soomaaliya ah shantaas boqol waxaa loo baahan yahay in laga keeno maamul goboleedyada hab siman loogu qeybiyo ciidankaas markay maamul goboleedyada ku noqdaan inaysan naqan ciidan ka amar qaata maamul goboleedyada ay noqdaan nin kuwa toos uga amar qaata wasiirka gaashaan dhiga iyo gacan saar hoose la yeelanayo maamul goboleedka ay joogaan xadkaysa soomaaliyeed oo meel lagu xareeyey laga dhigo ciidan soomaaliyeed kafaalaqaad dowladdana kafaalo qaada dhaqaalahooda sidaa ognahay haddartaan maalintii dowladda sheekh shariif ay timid ilaa hadda qiyaastii waxaa la tababaray 150 kun oo ciidan oo soomaaliya saan ka warqabno oo wasaaradda gaashaan dhiga liiskeeda ku jira ilaa haddartaana magaalada muqdisho qarxay ayaa ka dhacayo faragelinta shisheeye way socotaa marka ciidamada in layska tababarona qiimo ma laha waxaa loo baahanyahay maxaa nagu filan istaraatiijiyad in la dejiyo oo inta ciidan nagu filan laga codsado dowladda turkiga xeradan militariga ay meesha ka sameeyeen waa laga rabi karaa maadaama ay magaalada muqdisho ku dhowdahay soomaaliya waa waddan aada u ballaaran meelo kale ayaa loo sii rari karaa intii aan xeradaana waxaa laga dhigi karaa xelo military oo ciidanka soomaaliyeed uu leeyahay oo laga difaaco waddanka soomaaliya oo dhan ayaa laga dhigan karaa iyagana waxaa loo rari karaa qaacido kale oo xoogaa ka fog magaalada si haduu dhib dhaco magaalada dhibaatada ay uga fogaato maadaama weli waxaan ku jirnaa faa'iidada
سومالي مدد بدن فرقلين ايا لوهي هداي تهي مد سياسادات ايو مد ملتري او انت بدن كي ايماني سي دولة ده هدريسكا لباتت بدن اي دولة ده سوماليا ارنتا كموچين جرين وحانا سوماليا لو اركيي ان اي تبر درن تهي دولة واناكسن اي سن اهين marka dawladda Soomaaliya saldhigan muuga faa'iideysan kartaa maadaama ciidamo xoog leh Turkiya ay maanayaan oo qalab wata sida hadda aan daawanaynay qalabka noocaas ah qayb ka mid ah lagayn doono saldhigaasi oo saraakiil waaweyn oo Turkiya ay tagi doonaan muuga faa'iideysan karaan inay Soomaaliya ka caawiyaan dhinaca badda oo kaluunki Soomaaliya la iska qaato bariga oo dawladaha dariska waxay rabaan ay ka sameeyaan ta soo galaan gudaha arinta makaasha ma iskaashi makala yeelan karaan waa laga yeelan karaa laakiin waxa loo baahan yahay wax dabagal sameeyo mushkiladda Soomaaliya oo dabagal ma lihin dawlad kasta oo timaada tii ku horeysay wax ay sameeyso kama warqabto tan hadda joogto tan soo socoto wixii tan hadda sameeyso kama warqabto oo waxba feelal la isuma dhiibo sawta asoon walba aan wuxuu luunsaday ka cabsanaa in laga daba tago marka taal hadda suu madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo sheegay waan baabiinaynaa oo yiri haduu ka dhabeeyo oo musuqmaasuqa oo hawsha sida taal loo daba galo baarlamaankan oo la xisaabtan ku sameeyo madaxweynaha waxyaabaha uu badana hawshiisa uu asaga isku soo koob waxa kamid ah markuu weeyo wax la xisaabtamaayo baarlamaanku wuxuu bilaabaa asagana in uu dawladdi ma uu la xisaabtamayo asagana madaxweynuhu uu qaladaad badan sameeyay qaladaadka waxaa ka mas'uul ah inuu madaxweynaha qalad ku dhaco baarlamaanka control lahaa marka dawladda Turkiga marka uu soo noqono Soomaaliya badeed aad ay u weyn tahay waxaa laga baxsadaa lacag aad iyo aad u fara badan dawladda Faransiiska kaliya ee waxaa lagu qiyaasay sanadkii inay ka xaddo Soomaaliya $100 million marka xisaab $100 million kaluunka macna kaluunka kaliya badda Soomaaliya ee kheyraadka ay kala soo baxdo in qashin lagu shubo marka dawladda Turkiga waxyaabo badan istaraatiijiyad badan ayaa laga faa'iidi karaa in xeebaha Soomaaliya ay waardiyeyso ay u soo dirto qaacidada maraakiib aad iyo aad u dheereeya oo soo qabta sidoo kale waxaa looga faa'iideysan karaa cirka ilaa hadda way ognahay sida dawladda dhexe u dhacday hawada Soomaaliya ee Soomaaliya lagama xukumo Nairobi laga xukuma ilaa hadda Nairobi iyo dawladaha dariska waxay wadaan qalaaqal in Soomaaliya loo soo celin waayo hawada Soomaaliya marka dawladda Turkiga waxay naga saacidi kartaa in ay satalaadi caalami ah iyo hawada dal ay tiraahdo ana ka mas'uul ana tababaraya ee UN tan la kaashato iyo wadamada Carabta iyo caalamka Islaamka oo si degdeg ah 2-3 bilood gudahood kuma qaadanayso dawladda Turkiga haday damacdo inay soo celiso hawada Soomaaliya waxyaabahaas oo dhan ayaa looga faa'iideysan karaa istaraatiijiyadaas dawladda Turkiga soo dhawaysay la soo dhawaysanayo dawladda Turkiga marka kale ma ahan wax hadda ay bilaabayaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga 350 sano ka hor ayaa xiriir fiican ay ku lahaayeen Soomaaliya kii ayay waxay rabaan inay sii xoojiyaan oo ay horumar ku sii sameeyaan dhaqaale fara badan Turkiga waxaa ku yaala warshado yaryar oo ganacsi waxaa laga codsan karaa dawladda Turkiga si shaqaalaha Soomaaliya ay shaqo u helaan oo shaqo la'aanta baahsan Soomaaliya ka jirta warshadahaas qaar ka tirsan ka mid ah in Soomaaliya loo soo raro oo maamul goboleedyada caasimada meel walba warshad cusub laga sameeyo si dadkii shaqo loo siiyo waxay sameyn kartaa dawladda Turkiga magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya hadda ah ayay rari kartaa oo waxay sameyn kartaa caasimad cusub maadaama magaaladii crowded ay noqotay waxaa loo rari karaa jasiirada kasii xagga isla caasimada iyadoo la joogo Muqdisho laga tegin laakiin dul kale oo cusub oo caasimad ah oo dawladda ay joogto amnigeeda la dogo aad loo sii qurux badiyo sidaan ka warqabno Lagos waa laga guuray Abuja loo guuray marka caasimad in laga guurana qalad ma ah inkastoo Soomaaliya fara badan hadda islaamari kelimada ay maqlaayaan ay gaar imaanayaan laakiin in laga guuro caasimada Muqdisho waxa faa'iido badan ku jirto in meel dheer la aado muhiim ma aha waxa loo guuri karaa shabeelaha hoose cadala loo guuri karaa shabeelaha dhexe loo guuri karaa waxa ka wadaa bidixii midiga loo bixi karaa magaalada marka istaraatiijiyad ahaan in dhinac looga baxo magaalada oo loo sameeyo caasimada dawladda iyo ajaanibka laakiin Muqdisho markaas waa amaanku waa control magaalada Muqdisho marna ma dhacayso hadda jidda iyo riyaad marka isu fiirisid waxa dhaqaale badan magaalada jidda laakiin magaalada waxa lagu taala riyaad marka waxaan ka wadaa wixii waxba isma magaalada mad maaday magaceedu kaco tanmiyadana ama developmentiga waxa fiican in caasimada mar walba la dhaqaajiyo
مرك على الأقل نجس 50 years إن مجاله بده يميدك حتى لو جب بحه ونجس عيد كرت الدولة التركية محتوى عصب أربار عصب رو عصب استراتيجي عصب أو أد وسمايسن سويتش سيستم هذا مجاله كل شيء الله سماه دينه لا دبتوه فرب أنا كتير من وقتها وحياتها سوكن إن لقى هرب مرة أو ودن كان بس في عن إن لو سمايسن الدولة التركية ولا ولا لو جف عيد سنكره وطاي أنت كلام مهم كا وجرأت كعرب تو كهالين وحكم إذا إن دولتها خليجك أي باللابين صوماليا إني سلديو كسمايستان صوماليا تغان يبقى أركا إني دايا عيان تركيا إنتو سنتيكي كور وحينا أركان تركيا هدية أي سيجوك تا صوماليا إن لفتركو دا أمنيقو دا أخطر غليو مركا سلديقا للي إماراتكو بربري كسمايانا يان أو سعودي كتبوتا يوسودغي كل غدو حلو حي كدبا اقتميان تركيا أو صوماليا يمد تام كومو قطعي تاس هو حقيقة أو مبقرن بس إن هرق بدن أو كمل دولة العرب أن أدا أو تلا سفر دي اللي كوبدين وحي توس كوجشي يعني محاك الدونيس إن تركيا إذا كوا عربا مسلمون أو أنا قاعد كايدو إنت أسوس أنا بلا بلا مرك على العموم حلو جب هي دولة الصومالي إن اللي بدل نعكف عليه ستو كوا عقدة أم وجناية تركيا إن ترى هذا أنا وقتاً إذا ما قبل السود وياه إذا كان ود كواي ذيك بالعرين هاي أو إنفستمنت يكون سنايست أو السود وياه تركيا أنا إذا نفس الدو السود وياه سيا مربى يوم كوع العلي ودن صومالي ولا الله مجره ودن عدو كوع أنا مجره ودن صاحب لا أنا مجره إن استراتيجية السياسة الدولية أو هذا عالم كتجرتنا إن بس أقوم بنانو إن ريليجن إيوه بقنا إيوه كالجعل إيوه ومصالح كلية وحكلو كبنان مجرد مركز سوامالي وعفيريا ودنا كان مسلم ودنا كان قال لما فيري استراتيجية السياسة دا عالم مركز قال لا يجب المسيطة يا مسلم يا قال وحال فيريا محاكيه لا يا ماشا مصلحات مركز دولد السوامالية اي بارلمان كي سوامالية اي وحلو بها انو قديو كلا سمايو لحساب تمو ودما دا سوامالية مصلحات كلا ودن والبل سودو ويو للا حساب تمو ومد الشعب الصومالي هذا لاشيو ودن كان ودن كأجوبة محوك قرنايا محام صالحة بلاتفورم دتك وحلو فهم سيو معمول قبل هذا صومالي قرب جوك تدياس برا مال وبرامج الله سمع ومد لقاعد عسيو ودن كمحام نجد حياة مصالحة وح واضحة أو عن لقرن أي نقطة سياسة الصومالي ومد ودن أيوة فهم سنتها مركز تاسع لوج بعيا بروان كصومالي يقولها وزير العصب iyo roob bulshada inay la yimaadaan si loo taamulo dawladda masar walwal had waa dawladda arkay oo number 1 ka ah walwalka qeyr caadiga ka muujinayso joogitaanka turkiga ee Soomaaliya marka ay naftadooda xiriir dheer aanaga dhaxay masarida marka ay naftadooda in la soo dhaweeyo la tuso in ay wadanka wax ku leeyihiin in wax la qabsan karaan umada Soomaaliyeed oqtadan kala siyaasadeedna loo sheego waxay idinkii ka dhaxay waa xanaaga muqseeyaan marka in masaal aan wadan walba aan soo dhaweysano in lagu soo duulo ay yareynaysa adawgeena yaraanayo marka zero conflict siyaasada sifir mushakil waxa mushkiladeen inay naqato zero adduunka dhan naga dhaxayso wadan cadawna waa inuu san jirin ummada Soomaaliyeed mar walba ay ku celiyaa Itoobiya cadawna waa Kenya cadawna Itoobiya cadawna ma aha Kenya cadawna ma aha Djibouti cadawna ma aha turkiga cadawnu ma aha mareekanka cadawnu ma aha wadan walba wuxuu leeyahay xad iskaaga celiya waxaan geopolitical kale yiraahdaa xad ma laha noo walba masalixdiisa xadka way soo dhaaftaa marka waxa la uga baahan yahay dawladda Soomaaliyeed inay dawladaha caalamka naga xadiiso taas ayaa loo baahan yahay waata marka ugu dambeeyntii hadda Erdogan April ayuu ku socdaa Muqdisho waana safarkiisii saddexaad muxuu muhiimada uu u yeelay sharafta Soomaaliya tagitaankan saddexaad iyadoo waliba ay la socdaan saraakiisha ugu sareysa ciidamada NATO oo lagu casuumay saldhiga inay ka qayb galaan Muqdisho oo loo arkay meel aan wanaagsanayn Turkidu madaxweynooda iyo wafdidan ballaaran iyo xaflada ka dhacaysa Muqdisho oo dadku ay u arkaan meel khatar ah maxay macnaha noo keenaysa taas waxay indhaha sidii markii hore uu caalamku carabta weeyba naga sii jeeday carabta hadda qeylinayso iyo wadamada caalamka islaamku hadda qeylinay iyo wadamada badan oo dariska moodo soo jeedinba turkiga nagu soo jeedii imaashaha turkiga marka imaashaha turkiga mar labaad wuxuu keenayaa in mar labaad investment badan uu ordaqaan noo keeno Soomaaliya oo turkiga ilaa hadartan nafsadooda markaa wareysatid qunsuliyadda masaa'a turkiga waxa mar aan kula kulmo mar badan waxay ku sheegayaan in dawladda turkiga ay la'dahay ilaa hadartan wax la shaqeeyo xagga Soomaalida ah
oo wada shaqeyn dhab ah dowladaha Soomaaliya ka jira maamulka goboleedada kulli ay ka dhaxlaadahay marka waxa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda inay imaasigaas ay imbaanayaan heshiisada lala gelaayo heshiisada muuqda ay noqdaan heshiisii wax ku ool ah in laga sii bara loo sii diyaar garoobo hadda muddo ka dhiman imaashada uu imaanayo waana sheegay oo dowladda Turkiga ma aan sidii madaxweyne Uhuru Kenyatta iska soo deegay marka waa nin xilligu imaanayo saacaddu imaanayo qorshihiisu cad yahay waa nin ku jira doorasho saa ka warqabno waqtigiisa limit yahay aad u yar yahay marka waa la ogyahay saacaddu Soomaaliya iman doono inkastoo la qarinayo xag amni ahaan ah laakiin si dadka Soomaaliyeed maamul goboleedyada Soomaaliya xataa dadka xukuma macal dowladda Soomaaliya waxa loo baahan yahay inay magaalada Muqdisho saacaddaas diyaar ku ahaadaan oo barnaamijyo waadax dowladda Turkiga la hordhigo laga saxiixo lagulaba dhaqmo dabagalna lagu sameeyo Soomaaliya heshiisada way saxeedaa laakiin dabagal kuma samayso taas ayaa marka Soomaaliya dhibaatada mar walba abaaraha looga bixi la'yahay dhinaca abaaraha kale Turkiga waa aad ay ugu dheerayaan dhismaha daamanka xataa Itoobiya iyaga ka saacidey in ummadan maalin walba baaba'ayso faydhab oo kale iyo xamar oo kale iyo dhexdooda wabiyaashan badda iskaaga shubmaayo in loo sameeyo daamin biyaha u celiyo Soomaalida ceel laga qodo meel walba Soomaalida ay degto biyo socdo mar walba ummadda loo sameeyo geedaha in Soomaaliya dib loogu abuuro tasaxurka saxaraha badan ka samaysmay waxyaabo far badan oo dhinac walba leh hadda halkan aan ku soo koobi karna hawada ayaa looga faa'iideysan karaa imaashada Erdogan marka asagana wuxuu ku jiraa doorasho culus oo dastuurka in wax laga bedelo oo far badan marka asagu sidiisa wuxuu nooga baahan yahay taageero marka taageeradaas anagana inaan uga faa'iideysano maslaxadeena inaan ka hoos gashano aan ka faa'iideysano aad baa umaadsan tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka bandhiga oo aan maanta gabi ahaantii kaga hadlaynay saldhigga militariga Turkiga uu ka sameeyey jasiira xaafadda la yiraahdo ee ku dhow magaalada Muqdisho xeebtaas ayuu saldhig weyn ka sameeyey waxaana halkaa iminka la sheegayaa inay gaareen hub ka mid ah hubka Turkida iyo qalab kale maadaama Turkiga uu sheegay inuu saldhigga yahay kii ugu weynaa ee Afrika uu ka sameeyo oo halkaa uu ka sameystay dhowaana Erdogan ayaa tagi doona isaga iyo madax sare Turkiga iyo NATO ka socda si saldhigga loo furo haddaba barnaamijku waxaanu kaga hadlaynay faa'iidada iyo khasaaraha saldhiggaas waxaa igala qayb galay Axmed Cabdalla Liibaan oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha caalamka gaar ahaan kuwa dalalka Carabta iyo Geeska Afrika waxa uu sidoo kale yahay gudoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party aad buu umaasan yahay aad baa umaasan tahay Liibaan daawadayaal barnaamijkii waa naga inta aanu farsameynayay shirwa adigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan barnaamijka lamid ku kulmayno sida ayuu nabadgelyo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بشارو كسور روادة شركة ITS Pro كمبانيغان وحا لوغو تلقلي إني كفا إيديستان داتك كردقان ودن كان إنجريز كغارهان مغالة لندن kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac todobaadba maalmood waxyaabaha uu qabto waxa kamid ah inuu ku hagaajiyo kombiyuutarka ama laptopka marka ay cilad ku timaado waxa sidoo kale uu ku sameynayaa website hadii aad u baahan tahay inaad website yeelato waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxa kamid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idin sameynayo waxa kamid ah meel kasto oo aad joogto magaalada London haddii kombiyuutarkaagu cilad ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdullah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo
إنن حد وحي كبعدي أدنجه اللي كرتان إسلي 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسة وحنو خصبي إنن إسلي نماذنا وحواء عطشة شديبة بضطي إيميل بلن بايمت داد بلن أيا عطشدي ماشي ودنغر ديراتي مال ديربا دكتي بيرهدين حدا وحقيا وحي كبعدي أو حان وشيغيا إن أن لاجيه اللي كرو إسلي حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسة هدبا دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حنوصان اي كردقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغود دوين اي وحا او حرير للي يهي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غار اهان ودن كا چرملكا استغو او سهل دونا هليست فيزيها بوكان كا وحلوغا قبان وايو قود اها حرونتي سا اي مغالا دا نيروبي سيو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هدي اجوكتو قود اها دالك سوماليا إني كاغا شقيان سيدي أي كوغو سوصاري لهايين في زوين أتكو سو بوغطو حرون تيشا مغالا دا نيروبي إيد دالكا كينيا ومركلا إيو إسكول كي فيستا ترينين سلوشينيس أو حرومع سوب إذن كاغا فوري قلبات كا مغالا دا لندن حافد الإرادو والسدن جاكشن وحاسيو كالي لوغو بشارين إيا تدكا سومالي دا يكونو المغالا دا لستر إني هلي دونان وحبرشادا إسكول كان عام بحي إي فيستا ترينين سلوشينيس ardayda daadooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan level 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee FISDA Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellington Junction daba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solutions.